وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. عن معاوية رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين، وإنما أنا قاسم والله عز وجل يعطي، ولن تزال هذه الأمة قائمة على أمر الله لا يضر من خالفهم حتى يأتي أمر الله. وحنا قد قلينا حديث كي أفري اللحدانات حديث كان وحورنا يا معاوية. معاوية ومعاوية ابن أبي سفيان ابن حرب وصحابة رسولك صلوات الله وسلام عليهم وهم أمير مؤمنين تابه جميع مؤمنين تويهين. وحو معاوية لنتي لحن المركة يتردو أهيل يسقو سديد إيتو دوات شرئا سديد حديث بكولي هاي كتاب كبخاري عن معاوية وحل قوري معاوية رضي الله عنه قال وحوري معاوية: سمعت وحان مقلي رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول كالربي يقول له: من روحا يريد الله إله لرب به إساق خيرا خير يواناك يفقهه إلهي وحو كسسيا وفهنسيا يكرع دعيا في الدين الدين كأي فهنسيا إلهي إنك خير لدونا أيو إلهي دينتك جرسيا إك فقه وحويا إلهي فهم الدين يدوسيا دينتو فهنسيا وإنك إلهي خير لدونا أيو ما كهذا أركتين خيرك هي دينتي ما كلا بحيا بحال قفك حلاشيسي هي حارانتيسي iyo wadiiqadii umar ila wixii ku haboonaa wixii aan ku haboonayn wixii adduunyada loo keenay muhiimadu diin bay ahay iyo ilaahay inuu caabudo diintu garta uun buu ku fahmi karaa marka fiqhu diin waa shay qaalin nabigu wuxuu wa innamaa wax kala ma aha ana anigu qaasimun qaybiyan ilaahay wuxuu igu kiin dhiibay baan qaybinayaa ilaahay cilmigii wuu dhiibay waan qaybin إلهي مالك ويدي وان قيبين وإنما أنا أنبو حنا ابن نبو قاسم قيبي وحبان فرق أيام والله اللهنا عز وجل يعدي إساقا بحناي إساقا وحبحي إساقا مالك بحناي أنبو ودي قدي أي سومر يسيون باناي وضدي أي سومر يسيون باناي إلهي با إيدي بي أنا وان قيبين أيام فهمي جينا واسطة إلهي با إي دي بيو إي وحيون أنا واردين قارسيني أك علمي إيا فهمي إيا مالكي إيا الدنيا دي الله وحو لها يوردن أنا وان قيبين يا أبو النبي عليه الصلاة والسلام إلهي إي دي بي إلهي بانا إسكالك ولن تزال كسولي ميسو هذه الأمة أمضاني إنا يتي قائمة متكتاقا على أمر الله إلهي أمر كيسي الدين كيسا لا يضرهم نبي ما أيو من روحي خالفهم يجا خلافا حتى يأتي إلى أنتو إيمان أي أمر الله إلهي أمر كيسيو قيامه إلى أنتو إيمان أيو إن أمدا لغا هلدد كتوسا دينتا كسولي مايا يعني ما بابا إسابو لي نبي وحيك إلهي إيسو ديبي بابا إيماي مر والبوحة لهالي كوح حقا كتاقنو بالهالي كوح دينتا إيساتون بالهالي إلى أنت قيامها صورة لغا أفوفا أيو حق مرنا دمان ماي مركا لدون يئن أدوية للرغو تدك مؤمنين تي صالحين تا أرواح دا لغا قادي مركا يسكو صوحانا بلاي يعني وحاوي ينقر فعمات شعون لقرنين أيو لهي روغي دونابا مركا نبقو حوري ولن تسال كسولي ميسو
هذه الأمة أمضني قائمة مد كتاجن إن تاع على أمر الله إله أمر كيس يدين كيسة إن كتاجن تاع كسول مس يعني دين تاع أمضني هيسا ولب الله يضرهم ببي مايو من خالفهم نك يجك خلافه كوري بعدنا وحبي يلي كريم مايو أرنك يدين كإن هيستان كسول مايا حتى يأتي أمر الله إلى إله أمر كيس أنتو كإيمان أيه حديث كان وحاولوا فائديني فائدوين إلهي إنكو خير لدونه دين تيسو قرنسية مركا وحلا إساسية وحاولوا قيمة بغن إلهي فهمي دين تيسية وقيمة بغن وقال لي عن ابن عمر وحلا قوري رضي الله عنه إلهي رأى الله كذي عبد الله بن عمر قال وحلي عبد الله بن عمر كنا وحانا هين عند رسول الله صلى الله عليه وسلم رسولك الرب أيان أكتوبني فأوتي وحى الله كان نبيه بجمار وحى الله كان لوح تمرات بها الله كان لوح قواه إيه لوح إيه أجيت كمارك الله وضع ديره انت إذا قلت كترت لوحة انت يروي مارك وحشي والموح لي قواه عم بلوح لي مركا فأوتي النبي وحى الله كان بجمار قواه أما بروح بالله كان فقال وحولي إن من الشجر جيدها وحاكم ذا شجرة جيد وذكر الحديث حديث كيبو شجع إنه صامرني مسلم كشبه ذا وساد وحكسي هذا في هذه الرواية حديث كان فإذا مس أنا أنبنا أصغر القوم قوم كأوجير بنا رجيم ماشي فدي كأوجير بنا هايو فسكت وأنا مصي وحديث كأنه حلي صو أرجني أو عبد الله بن عمر لها نبي قال نيري يا إيشي جي جيد كان مؤمن كأوئك كيس الشبهان مركز صادتك جدي بادية يكون عنا متبجد بوشري أنا قلنا تمرت إلى هران دوني ما أرنس أباه بقى مركز دب بوشري والنبي قال تمرت إلى ويجوعنا أنتي هل كان محوك بيري وأنا أصغر القوم رجي ماشى فدي وأبو يارا سيدا أوجد بان حشودان لماشى أو بكر إيوه عمر إيوه أي وحشية جيان هذا يوم حبل شيء بان سرير ما كان حب أبو يكني فهمي علمي اللي فهمه دأمله دأمله عبد الله بن عمر الصغير إنا يرأى أي له فهمي جيسي وفهمي أبي عمر نوحوري أبا ما يأهين تكب خيشدي إن الشيء تقوم بأهين عن عبد الله بن مسعود وحل قوري رضي الله عنه عبد الله بن مسعود قال وحوري قال النبي النبي وحوري صلى الله عليه وسلم وحوري النبي لا حسد عبد الله بن مسعود وإن جه رأسه أرجمي لكن إيه ربنا كقدر الناس صوبته كو إسلامي عبد الله بن مسعود أرجع وحوري عشرين قال وعقبة ابن أبي معيد لأن يا أبو معيد وكي كوي قدرنا واي إذن بعث أشقاها صلى الله عليه وسلم نبي الله صالح وكي أمدن كتري مركي ليني محمد سجود سنة قال دي أركان أي لدي يا سوقا دي مرنارتي هشي هبلاي لكذا كساري نكي لاني يقول دي سوو الوالد وشا كساري النبي عليه الصلاة والسلام النبي قول سجود سنة ولا أنت لك قادي وانك عدب تبضان لي عقبها سؤالي قول راعي مال ما كم إذا سووا عارج إلا تشوجا يا النبي جو حا أو بكر بإسراء يعني أو بكر بدتك جرني أو وش يجي يمكن واهبل كان كلا واعين كان دتك بري استجيو عارج إني كلا تشوجا وكل كل من مركز النبي دين تبو قرسي وش يجي ويسكت دقيستي مركو دقيستي أيو لي عانا بل نجا أنو وين مرتين غير كوا حوي نجا مرتين قلبي oo aan noogalis wuxuu ninkii adigan yar lahaa ama xoolahan lahaa hadhow uu igu qabsan doonaa sidee yeeli mid iska gurdhay baan la tusbuu nabi kaleey salaatu wasalaam mid iska guran buu tusay inta aan dadii salaaxay ay aanu ku darartay aani buu kalis marka sunna buu ka dhargay may dhamaanayaan ba Abu Bakar buu dhiibay uu ka dhargay isagii baa loo dhiibay uu ka dhargay uu ka dhaqaaqay nabi وإصلاح الله أنتم إسلامه أشهاته وحاد الذي سيكمل ذاهب كان
ay bahaa'imtii aan caqliga lahayn ay u ajiibayaanay warkiisii yeeleen siduu bini aadmiga caqliga le u diidayaa buri waa yaabay siduu bini aadmiga caqliga le u diidaya neef buu cadhadiisii salaaxo markaasay caana ku joogsaday qof dhan oo caqli iyo garaadni siduu u diidayaa buu uhi markaa warkiisa yaa sidiiba ku islaamay marka cabdillaahi bni mascuud baa wuxuu uhi radia allahu canhu ilaahay raalli ah ka ahaadeen saxaabigaas wuxuu uhi qaala nabiyu nebigu wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam laa xasada kamasha ma jirta layskamto amba la kahdo ilaa fi isnatayni laba un baa layska kamtaa eeg xasad ma jira laba mooye maaha shayga xasad la yidhaha gebigiisuba waa madmuun xasad ammaanani ma jiro waxa xasadka la yidhaha ammaan male marka xadiiska ha u qaadanin xasad ma jira laba mooye laba un baa layska xasdaa maaha xasadku mabalaba ammaanba malaba xasadku waa madmuun wey ya'kulu xasanaat xasanaadku dhammeeyaa siday xaabadu dabku u dhammeeyo ee halkan waa kamasho kamashadu waxa weeye wuxuu nin haysto fiican oo aqal fiican haysto reer fiican haysto caruur fiican haysto yacni aakhira fiican kulaalayaad aragtid oo tiraad anigana muu ilaahay intaasoo kale isii isaga intiisi ilaahay wuu siiye allahna maan sidiisa noqdo unbaad yar tamanida kamashaa dhan afsoomaaliya kamasho waxaad kamatay oo tiri alla maan sidiisa noqdo weeye markaa af carabiga qibni baa la dhaha marka waa isagii laa xasada kamasha ma jirto ilaa fisnatayni laba un baa layska kamtaay oo la yidhahda alla maan saasoo kale helo rajulu nin waa la kamtaa oo sidiisa in la noqdaa la jeclaystaa aataahu allaahu ilaahay uu siiyey maalan xooluu siiyey adduun oo fasullida lagu saliday calaa halakatihi inuu ku baabi'iyo ku bixiyo filxaqi xaqa inuu ku bixiyo nin ilaahay intuu xoolo u dhiibay fasullida lagu diray weeye lagu diray calaa halakatihi xoolaha baabi'intiisa inuu ku baabi'iyo ku bixiyo filxaqi xaqa xoolo badan baa la siiyey fasullida waxaa lagu salido lagu dirayba xoolaha inuu fii halakatihi ku bixiyo filxaqi xaqa inuu ku bixiyo masaajidiis miskiinsii agoon u gargaar lacagtiisii uu daldalayaa uu khayr unbuu ku daldalaya kaa waa la kantaayo alla maan sida ninka ehebele ehelo khayrka ah ee khayrkiisii dhulka badiyey maan sidiisa noqdo waa la yidhaha waa nin siisa loo calaacalo warajulu ninna waa la kantaa oo ilaahu saasoo kale iga dhig baa la yidhaha aataahu allaahu ilaahay uu siiyey alxikmata xikmi buu siiyey xikma murti cilmi buu siiyey fa huwa isagu yaqdii biha cilmigaa ilaahay uu siiyey iyo xikmadda iyo murtida ayuu wax ku kala xukumayaa wa yucallimuhaa dadkana uu barayaa ilaahay cilmi buu siiyey cilmigaa alla siiyey buu fa huwa yaqdii biha wax ku kala xukumayaa uu garsoorayaa ku kala wadaa wa yucallimuhaa uu barayaana dadka kaana waa la kantaa alla maanse sheekhaa noqda baa la dhaha alla ninkaa xikmadiiyo murtidii ilaahay siiyey maansiisa noqdaa la odhan kaana waa la kantaa labadaa unbaa la kantaa wax kale male marka xadiisku wuxuu natusaya fahmiga cilmiga iyo qiima buu leeyahay وعن ابن عباس وحل لغوري حديث كتدبية لحدانا عن ابن عباس وحل لغوري رضي الله عنه ما يقال وحوله ضمني رسول الله صلى الله عليه وسلم رسولك عصوق بصديب ضمني وحي صوت ما يصوت وي رسول الله صلى الله عليه وسلم رسولك ربي وقال وحولي اللهم علمه الكتاب إله كتاب كبر اللهم علمه الكتاب إله كتاب كبر وابن عباس saasuu noqday xibru lumma faqiihi ummadda ayuu noqday faqiihi ummaddu noqday sababuhuna waxay dhowr sababood oo xaadiisadoo inoo iman doonaan baan rajaynayaa waxaa ka mid ahaa nebigu wuu adeegay habeen buu la tukaday nebiga calayhi salaatu wasalaam markaasuu nebigu ilmaha yeeray sida salaad wanaagiisa iyo suu nebiga u ixtiraamay iyo xagga dambe ka joogsiga ayuu nebigu u khushuucay nebigiiba xamaamkii iyo kaniifkii iyo tegay meeshii uu kusoo xaajo gudanayay wuu adeego u khidmeeyo weysadiiiyo waxbuu u dhigay ducadu iskamay dhicin una sabab bay u dhacday nebigu u duceeyey ninkan sabab meelo badan markaasaa wuxuu yidhi
اللهم علمه الكتاب على نكو فقه بدنا إله كتابك بربود إله هو براء فقيه الأمة بو النقضي حبر الأمة بو النقضي رجعوا علم بدنا أمد بو النقضي حديث كسيدة دي الإحلالان وعن وحل قوري ابن عباس رضي الله عنه لأره الله كذا قال وحولي أقبلت وان إمد أقبلت وان إمد راكبا أنيجي فوشا على حمار دمير أتاني بديد إيه حمار ودمير أتاني بديد مرك الدمير ده إنه مورنا يا ودمير اللي ونسيجرا إنه مرك أتان لقول ده يسقوا ضدوا على حمار أتاني دمير ويعضو دمير إيه أتان كوا كديد بره دمير تا مرك حمار كنا وواجين سيجي ودمبا أتاني نواكيد ديجا مرك ده فارق مرك استوى ونو على حمار دمير أتاني ديج سام بينه لكن هذا دمير يسقوا ده لا والله يسقوا كيسين ده واسك صحون وحول أقبلت وان سوقا بلغل وان إمد راكبا أني يوفوشا على حمار حمار أتان لديك أني يوفوشا وأنا أنبو يومئذ المالنتا قد ناهزت وحن دوالبولي الاحتلام قان قاربا دوالبولي من قان قارن ولي إنا يرو كريان هاي لكن وكل دوالبولي نقان قارو قد ناهزت وحن كل دوالي الاحتلام قان قارب والرسول الله صلى الله عليه وسلم رسول كير ربنا يصلي وتكنيا بمنا من أيك تكنيا إلى غير جدار جدار سقون هرول سطر مهيس إلى غير جدار جدار لي سطر العام نبي تكنيا يقول صلوات الله والسلام عليه يدو وح سطر أو ماشة طال أنا يترين جدار وجهك صار أنا يترين أيك تكنيا النبي عليه الصلاة والسلام فمررت وحان صوم ريبوني بين يدي بعد الصف الصفك بركي هرتي سان صوم ريبوني أنا يضمير كويس وطا أنا يضمير كيون دس صارنا هاي أيان صففك صوك على الأحمر ريبوني بك كسو نحب هاي فمررت وحان صوم ريب بين يدي بعد الصف الصفك بركي هرتي سان صوم ريبوني وأرسلت وحان سيدا يوم فراح كقاضي الأطان الضميرتي ترتعوا يدي وضاق إيسا في الصف الصف كي بيسك دار قيسوا لنا وامل بنابر إيسك تقولي وحير بيسك يا ليه صف كي هرتي سب إيسك دار قيسوا فلم ينكر ذلك يقوم إنكرين أرين تاسي فلم ينكر ذلك عليا أرين تاني النبي يقوم إنكرين ما أرندت كي بسلاة دي كفساد سي يوم مدي بعد خربتي مدنا النبي يقول ما أرند بري صلى الله وسلم عليه حديثكم حويم وحصوا على رأي حديث أرنايا أي دي مذوبة ينأتي عدد لها يوالب وحي عين كأها صلاة ويقوية وإنكي فقه يكو صوم الرأي مركا هو حليا ورواركاسي صلاة مفس هاديان إنا نفس هادينا واكن بولي وركيساني قوة دمير سارا بابا صوم الرأي دمير كم حلو صلاة وفس هادوين وحابون إن سترال الدكتور لكن سترال إذي صلاة مبعيس ومبريس حديث كانت الله كان وعنتا إن سترال قفك وصميستو ووشيكي ودكتور وصحوي وجهي ملكو بيغو لكن هدو كو بيغو وايو سلادي سبب فسهاديس ضميرنا سلاد ما قويو هواني سلاد ما فسهاديس وحو ما دبيسو سلادي ما بريسو معناها حديث الله كان ماشي واصلا مثل كلامه جدا امام كون بعديك سترك وا كل امام كي هدو ستره ليهي صففك دخيودا واد مر وكاد ضمير بابا داقيسو نين بابا دخمريبا إنكم إنكرين صفك هذا أركت مال دموات كصورة حبيه واتكده حبيه وهالك بنان بيتجي دونها كأنت سان وعرنا يا مجد هذا بنان كنت كان يسوع أم بدنك تشوجني يكون هذا الإمام كلا هذاي صفك واتكده حبيه من عكلا دكده حبيه هالك بنان بيتجي دونها ككنت تشوجنا ور كأنت كقوى ورسالة فقه الصبر له فقه إسك الصبر له وكحديث البخاري ماشان مريء مك وحضركم تطبع صدا أنكرنا يكون كلي جمر كوقف كنتو كان هاي، أما بيسبو إمام كي هاي، وحهر مروان يسكعدي، لكن هدي كل يسقي إمام ولا يلا تكين هاي، أما وصف صف كمين هاي، وحهر مروان ورا حديث سود هايوي، حديث كسجال إيه اللي حدنا، عن محمود بن الربيع وحلا جوري رضي الله عنه لا يرى الله كاد قال وحول محمود عقلت وان كصيب عقلت وان عقلي يستين. وحان كفهمين من النبي صلى الله عليه وسلم
majatan tufid majaha uu ku tufay fii weji wejigayga wa ana anigoo ibni khamsa siniin shan jir ah min dalwin waadaan uu igaga tufay baan xasuustaa buu xadiiska maxaa loo keenay xadiiska waxaa loo keenay goorma ayuu ka yari wixii uu maqlay uu warin karaa waa mustalaxulxadiis weyn xadiiska ilmihii isagoo da'diisu intee tahay xadiisku maqlay buu markuu weynaaday sheegi karaa isagoo shan jira wixii uu maqlay inuu marka weynaado uu sheego waa wax saxa baa la leeyahay oo ninkan maxamuud wuxuu leeyahay ninkan maxamuud waa nin reer ansaareeda oo reer khasraj ah oo beytulmaqdis ku dhintay 99 markii hijradu ahayd isagoo 39 jir ah markaa wuxuu leeyahay ninkaa odaygii isagoo weyn buu warinayaa dee waa 39 jir wuxuu ku dhintay dee wuxuu ihi anigiyo ilmo yaroo shan jira baan xasuustaa buu leeyay soo adba ma tahayd markaan caruurtaa waxaan xasuustaa anigiyo ilmo yaroo shan jiraan xasuustaa anigiyo buka intii hooyaday ii keentay nebiga deetana nebigu intuu weel qaaday waadaan intuu biyo gacan tuugay ayuu tuu igu dhu igu tufay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam taxliil buu igu akhriyay uu nebigu calayhi salaatu wasalaam oo igu tufay buu yaraantaydi baan xasuustaa buu marka xadiiska waxaa loo daliishanayaa ilmuhu isagiyoo yar warku yari ku maqlay shan jir inuu isagiyoo garmadooba amba duq waxa weeyaan dhafarada cadaadeena inuu werin karaa la tusaya warkaas uu sax yahay caqaltu waxaan ka kasaa min annabiy nebiga sala allahu calayhi wasalam majatan tufid majaha uu tufay fii weji wejigayga wa ana anigoo ibnu khamsi siniin shan jir ah min dalwin waadaan uu igaga tufay toddobaatanka xadiiska toddobaatanaad عن أبي موسى وحلق وري رضي الله عنه لا يرى عليها كهذا عن النبي صلى الله عليه وسلم ناقلا استوى كسر ربيا عن النبي النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال وحول مثل ما كي تساله إساء بعثني الله إله إيوسو بحي به إساق ومن الهدى هنون والعلم أقون ilaahay wuxuu ila soo diray buu nebigu oo hanuun iyo aqoon ah mii waxay la mid tahay kamasali qaysin sida roob oo kale weeye kamasali qaysin roob oo kale weeye alkasiirin fara badan roobkaasoo asaaba helay ardan dhul helay cilmigii iyo hanuunku ilaahay ii soo dhiibay waa kamasali qaysin kasiir sida roob badan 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 oo kale weeye oo asaaba helay ardan dhul roob damahiigaan ah oo dhul ku daayay cilmiga shubayo iyo hanuunka aan tabinayo waa sidii roob mahiigaan oo weyn oo dhul ku daayay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam fakaana waxaa ahaaday oo minhaa arladii ka mid noqday uu roobku xalay oo dhan ku da'ayay naqiyatun mid saafi ah oo carasan ah oo ciid macaan naqiyatun mid carasan ah oo ciid macaan taasoo qabilat ilmaa biyihii ogolaato oo aqbashay oo fa ambatat biqlisay alkala'a caws waalcushba doog alkasiirin fara badan wakaanat waxaa ahaadoo minhaa arradaa ka mid ahaaday ajaadiiba boholo ajaadiiba maxaa goofaf iyo boholo amsakat ilmaa biyihii qabtay oo fa nafaca allaahu biha ilaahay uu ku anfacay annaasa dadkii oo fa sharibuu ay ka cabeen oo wasaqow ay xoolihii ka waraabiyeen oo wasaracuu beerihii ay ku beerteen wa asaabat waxay haleeshay minhaa roobka xaggiisa arrada wa asaabat waxay haleeshay daruurtii minhaa roobka xaggiisa daa'ifatan qayb kaloo carradiya ukhraa kale innamaa wax kale ma hiya iyada qaybtaa kale qiicaan waa diri wey diri waxaadhahdaa meesha aan waxba ka soo bixin barcud niis oo kale da niis qiicaan waa saxaraa waa niis waa diri waxa weeye laa tumsiku ma qabanaysa maa aan biyo ma qabanayso biyo way dhaafayaan walaa tumbitu mana biqlinayso kala adoogna ma bixinayso eeg waa cilmigii iyo hanuunku ilaahay ii dhiibay waa sidii roob dhul helay roobkii oo dhulkii saddex qaybood ay noqdeen qayb
carasan oo ciid macaano intay biyihii cabtay jigaadii iyo wixii ay biqlinayso dhan wac ka siisa iyo qayb goofaf maran iyo baraag ah oo intay biyihii un qabteen dadku ay ka cabeen xoolahana laga waraabsaday beerahana laga waraabsaday iyo qayb gebigu maxaan ku dhahdaayey diri oon waxba bixinayn meelaan waxba ka baxayn weya saxra waxa weeyaan qaycaanku waa dhul saxraa bannaan weye barcuud niis ah biyuhuba way dhaafeenba jigaadna may bixin biyana may qaban cidna waxba kamay faa'iidin milixda hadduda ku hela roo maxaad ka faa'iidin biyiiba dhanaan bay noqdeen markaa dhulkii tegeen biyiiba dhanaan bay noqdeen allahu akbar waa noocaas haddaba nebigu wuxuu yihi fakadaalika sidaa weeye masalu man mid miisaalkiisuna waa sidaa faquha kasay fahmay fii diin illahi ilaahay diinkiisa wa nafacahu uu anfacayna maa kii bacasaniya allahu tacaala ilaahay ila soo diray bihi isaga oo facalima ogaaday oo wacallama dadkana baray wa masalu man mid miisaalkiisuna lam yarfac aan korba ugu qaadin bidaalika arrinkaa ra'san madaxa dhegba aanu dhigin weelka inagu naano dhegba jalo ka siin inagu saasay naana carabtuna waxaan aan madaxa kor ugu qaadin yacani madaxa haddee markaad wax yar haddaad shaqad maqashid madaxaad saa u yar taagtaa dhegtaad sidisaa soo maa inaguna waxaanu naanaan dhegba jalo kamuu siin iyaguna madaxaba kor uma qaadin weeyaan ilaa haddaad wax dareentid madaxa kor loo qaada inaad wax dhegaysataad ugu talagelaysaan wamasalu man mid miisaalkiisu lam yarfac aan kor ugu qaadin bidaalika arrintaa ra'san madax walam yaqbal aan aqbalin huda allaahi ilaahay hanuunkiisa alladii kii ursiltu bihi layla soo dirayna waa sidaa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam eeg saddexdaa dhul say yihiin ayay dadkiina yihiin xadiiskan wuxuu sheegay un laba qaybtii saddexaad ma sheegin laakiin axaadiis kalaa tilmaantay xadiisku wuxuu tilmaamay labada qaybood buu tilmaamay qaybtan aan waxba bixinayn iyo qaybtii wax waloo bixiso xadiisku tilmaamay oo wuxuu nebigu man faquha fii diin illah wanafacahu ninka diintii fahmay ilaahayna uu ku anfacay wuxuu ii soo dhiibay oo facalima wacallama ogaaday dadkiina baray waa sida dhulkaa carada san ee ciidda macaan ee inta biyihii qabatimeen wax bixiyey ninka aan madaxaba kor u qaadinayn dhegba jalo ka siina waa dhulkaa barcuudda amba miiska amba cusba eelada iyo milixdaa roobka helay weyn kii isagu goofka ahaa ee biyaha un ururinayay lama sheegin xadiiska laakiin xadiiska laa sheego walciyaadu billah waa culama cusu weeye kuwaasna waa culama cusu waa kuwa iyagu cilmigii intay fahmeen sheegeen ku camal falin weyn iyaga cilmiga unbaa laga qaadanoo iyaguna way gubanayaan dadkiina way waraabinayaan marka kuwaasina waacuudu billaahi minha wey waa qolo kale oo halaagan wey marka waa saddexdaa un iyagu dadkiibaa cilmigoodii bay ku intifaaci waa kan yidhiba cilmigayga qaado camalkayga ha qaado wiilkii laha weeye cilmigayga u qaado camalkayga ha qaadan wiilkii yidhi weeye markaa kaasi waa goofka intuu biyaha qabtay dee dadkii ay biyihi ka cabayaan intii lagu soo gaadhade intii lagu soo gaadhay markaba uu egegii ay xoolaha ka waraabsanayaan oo dee meelo yaroo godan iyo dhijaan yar iyo barkado yaryar iyo waxyaar hara yaryar iyo waxbaa la egeegtaa markuu meelaha roobelay beruni ku daado laakiin dan yarka bacdu ay ka marantay dadkun bay anfacdaan marka waa sidaa weyn allahu akbar waa dhib weyn waa ninkaa naftiisii sidaya eh waxba aan laga faa'iidin markaasaa culimmadu masal fiican bay soo qaadeen shaarixiintu waxay yidhahdeen waa sida dubaaladda oo kale dubaaladdu iyadu way gubanaysaa qeyrkeedna way anfacaysaa waxba way iftiiminaysaa amba xaabadii oo kale de adigu waad ku diirsanay waad intifaacsan laakiin iyadu way isdhamaysay waa sidaa weye haddaba kaasagu wax alleyaale wax rajuu leeyihin ma ay jirto ilaahay xaqiisa hana garansiiyo fadliga uu leeyahay cilmiga iyo ninka cilmiga barta iyo ninka waxbara ayuu xadiisku ina tusinayaa xadiiska 17aad can anas waxaa laga wariyay radia allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sal allahu calayhi wasalam nebigu wuxuu yihi naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaateen inna min ashraadi saaca calaamadaha saacadda waxaa ka mida inna min ashraadi saaca
calaamadaha saacad iyo qiyaamaha lagu garto waxaa ka mid ah an yurfaca in la kor qaado alcilmu cilmiga in la laalo an yurfaca in la laalo alcilmu cilmiga in la laalo la kor qaado oo cilmiga sidee loo laali nebigaa caddeeyey waa culimmadaa dhimanay culimmadun baa dhammaan doonta imaga diin bayaa garanaya de culimmadu markuu kii wax garanaya ma dhintee kii kale laase kii kale laaso afar wax derderaa soo bixi doona afartaasina markay sii idlaadaan kuwa aan waxbaba derderi karin baa iman doona ibliis baa sheekh noqon doona marka dambe waa saan soo ma in cilmiga markuu dhammaado waa iska saan culimmadii baa horta dhimanaysa marka wixii aqoonta lahaabaaba yaraanayaba wayasbuta waxaa gumadaha aasanaya wayasbuta waxaa sugmaya aljahlu jahliga ayaa sugmaya xididada waxaa dhidbanaya wey isbaadku waa sidaa aljahlu jahliga eg cilmigii baa la kor qaadi oo la deldeli wayasbuta waxaa sugmi oo sugnaansho samayn oo xididada aasan oo biikeeyada tuman aljahlu jahliga wayushrab waxaa la cabi alkhamr khamradaa la cabi waaba sharaab imaka maxaa dhibee jiray wayushrab alkhamr khamrigaa la cabi ee khamrigu waa sharaab baa la yidhi siradii waa saaxiib baa la yidhi magacda la soo saaray waa magac beentii waa siyaasad baa la yidhi wax walba waa la bedelay adduunyada isbedeshay waa calaamadihi saacadda wey marka waxa wayushrabu wayushrabu waxaa la cabi nin baa been sheegay markaas war siyaasad baaba iska saasa bilaa siyaasad baa tee orta xun ku baxsa lagu leeyay wayushraba waxaa la cabi alkhamru khamriga wayadharu waxaa muuqan oo bannaanka loola soo bixi azinaa zinada ninkii yaraa u faanayaayo heblaayaan la baxa heblaayo kale la baxdaa waa heblaayo saaxiibkeed odaygii weynaaba imaka guriga loogu soo galo inan kan inaga sii baxayo hooyaaba maxay ahayd waa heblaayo saaxiibkeed baa la leeyay allahu akbar allahu akbar sinadaa muuqan doonta wey labiyo toddobaatan wacanu waxaa laga wariyey anas radiallahu canhu ilahi raalliha kaadee qaala wuxuu ihi anas la uxadisannakum ilaah baan ku dhaartay idinka warrame oo idinka warrame xadiisan xadiis laa yuxadisukum uuna idinka warramayn axadun qofna bacdi aniga dabaday xadiis aan dabaday laydinka warramayn baan idinka warramaya dhegaysta samictu waxaan maqlay رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول ربي يقول له إن من أشراط الساعة على مدها الساعة دوحة كمدة أن يقل العلم علم إنه يراض ويظهر الجهل جهل ونعم مغضو إما قوحة عجيبة قف الدين كدودية مركز الدين تينا جاهل كي ومصائب طيبة كي ناحية ستوي wuxuu doonayaa inay diintii noqoto siduu isagu wuxuu arkaya inay noqoto markaasaad leedahay war sheekhiyabel wuxuu yihi kaa taaqada ka toon oo fuqahadi wixii islaamku dhaxallahaay oo dhan wuxuu culammadahaay oo dhan wixii rag yacni aqoonta nebiga ka soo xambaari lahaa kuwuu nebigu lahaa qarnigayga u khayr badan deetana kuwa aniga igu xiga deetana kuwa aniga igu xiga qarniyadii khayrka badnaa waxay yidhaahdeen oo dhan baa laleeyay waxaas waa ninaa naga tuur baa laleeyay oo maxaan ku tuuraa nebi maxamed baa wixii aan hadalkayga ahaynba gidaarka ku musbaar oo yaan qaata hadalkayga qaado weeye markaasa waxaa lagu yeedhaya hadal nin yar baa lagu yeedhaya markaasaad leedahay waxaa fuqaha oo dhan rag baa intay sallad ku shubeen masaajiddee nala fadhiya intay sallad ku shubeen ayay sheekh yaroo qul oo wuxuu yahay aan la garanayn oo jidiida bay haystaan oo leeyihin sheekh bal wuxuu waxay culumma soo tiriyo saxaaba soo tiriyo taabiciin soo tirina sallad buu ku shubay waa xaqaaiq inaan diidin jahligan laguu sheegaya waaba intanba aqoondarradu waaba intanba cilmiyaradu waa intanba wuxuu qofkani garan laayay maqaasidu shariica shariicadu maqaasid bay leedahy waxba ilaalisaa ma fahmin marka de daaqadun buu kaga soo boodo de halkii buu war ku dambaysiiyey an yaqila alcilmu cilmigu inuu yaraado weeye wayadhar aljahlu jahliguna uu muuqdo wayadhar azina sinadana la muujisto watakura nisaau haweenku ay bataan wayaqila rijaalu raggu ay yaraadaan xataa yakuuna ilaa intuu u ahaanayo lilkhamsiina imra'atan konton haweena alqayim alwaaxid maam horjooga keliya alqayim alwaaxid horjooga keliya u ahaanayo ee innagaba haddii tiradeena rag iyo dumarka la xisaabiyo kontonkaan bay iska noqonaysaa adduunyada kontonkaan bay iska noqon
marka waa inay kontonkii naagoo banayn inuu ku soo hagaago, maaha kontonkiiba nin baa qabaya, hadday lama banaano shareecadeen, yacni horjoogu ninku iyo waa aabihii adduunyada maamula ee loo dhiibay soo maaha, kontonkiiba nin baa ku hagaagi. Marka innaga bartirikoobkeenna sameeyo waxaad qiyaastaa imisa hablaa imisa rag ah, ina ma aha. Markaad aragto xagisa adduunyadii oo dhinaca kale haweenkaa badan badan, waa iska calaamadihii saacadda wey. Sinadii waan haynaa, iminka waxba layna leeyahayba, sinadii xaaraannimadkeedu waa laysla soo dhaafay. Waxaa lagu leeyahay war kolle waxa doqonka hadduu sine uun dayn waayo kolle wuu sinaysanayay, cijir aan siinaa laga fikirayaaba halka la maray. Sinadii horta xaaraannimadkeedu waa la soo dhaafay, waa xalaalaynteedii baa la yimid. Waxaa leeyahay ninkani ha sinaysto sidan anagu rabno, un ha u sinaysto kanun ha xidho, waa saaun micnaheeda. Eeg, xaaraannimadkii baa laga yimid, markaa xishoodka halkii u dambeeyo hadhay, marka la leeyahay war kan ha la qaato, micnaheedu muxuu yahay? Kolle waa la sinaysani, kan ha la qaato, iyada xaaraannimadkeeda waa layska soo dhaafay. Baashii xalaal bay noqotee, laakiin waa la yar kale reer magaalaysantay, reer magaalnimadii halka bay maanta maraysaa baa la leeyahay soo ma. Waa iska noocen, waa sida waa adiga arkay. Waxaynu dumar meherinay inta u badan, marka ilaahay laga yaabo waa dumar soo uraysta un. Waaqic waa sidaa deena, waaqic waa ummaddeenni, waa dadkeenni, waa innagii uun, cid kale ma aha. Calaamadihii qiyaamo inay nagu dullo, inay nagu cad inaan garano gidaar oo markaad aragtid sinadii way joogtaan, lalama xishoonaayo, iska daa kuwii reeraha laabaa fadhiisan la, waa la soo dhaafay dhalinyar iyo waxaan waa la soo dhaafay, waa fasahaad. Sinadii baa noqotay, miyaa nin qura ku joogi karaa bay leeyihin dadka, barsaasay oo ololeynayaama gabadhii baaba kule, nin qura miyaan ku joogi karaa? Ninkii wuxuu leeyay gabar qura maxay ka dhigantay? Halkaabay umadi maraysa. Sinadeedu waa kanta qiyaamihii inagu way nagu cadyay halkaa, haweenkiina way bateen oo waan arkayna, cilmina ma haynaba oo faatixadi baan wada jajabinayna. Oo hadduu imaamka ilaahan bay noo joojiyay meesha, haddii imaamaanta la waayo waa la isku soo tuurtuurayaa salaada, ina tuki ina tuki ina tuki ina tuki, ninku dhacalalaayo quloolay saxa, nin walba u baqaya. Kii hore u yar barbartee dhowrka ayado xifdiy un bayna horjoogi karay, lagu dhici maayo. Cali ibn Cumar waxaa laga wariyay 37 radiyallahu canhuma qaala, wuxuu ihi samictu, waxaan maqlay rasuulallahi sallallahu calayhi wasalam rasuulkii rabbi oo yaquulu le baynama ana, nebigu wuxuu ihi baynama ana anigiyo naa'imun hurda, ayaa uutiitu waxaa la ii keenay biqadaxin koob madiibad weel weeye, biqadaxin weel labanin caana ah, biqadaxin labanin weel caana ah baa la ii keenay. fasharibtu waan cabay, xataa innii ilaa intii anigu la araa aan arkay arriya cokanaashihii yakhruju, isagoo ka soo baxaya fii atfaari cidyahayga, yacnii caana ka dherig rayiga waxaa la dhahda biyaha iyo caanaha iyo wixii la dhamaya aanba la cabayo marka laga dhergo cokanaasho soo lama yidhaahdo, yacni waxa weeye cokanaashihii iyo biyo dharagiibaa cidiyahayga laga helay, cidiyahaygu qoyaankii soo gaa, yacni dharag baan halkan istaabtay soo maaha, waan ka dhargay, waan ku warwadhay, waxaaba la yhaha waa kelmada la iska isticmaalo. Marka carabtuna markuu dharagu xadaaf noqdo ee si fiican biyaha looga fara qabsado ayay yidhaahdaan cidiyuhu qoyaankii laga helay. Yacnii qoyaan halkan lagama heline, yacni waan ka sida gofanahan ka soo go'ay wey, saa gofanaha ayaan ka soo go'ay. Inaga su-aaligeena waa kaa, uutiitu waxaa la ii keenay biqadaxin weel labanin caana ah, fashtaribtu waan cabay, xataa innii ilaa intii la araa aan arkay arriya cokanaashihii yakhruju, isagoo ka soo baxaya fii atfaari cidiyahayga, ilaa intan sidaa gofanaha ka soo go'ay uun iska dhaadu. Tani waa tii carabta ay fahmayeen, ilaa cidiyaha cokanaashihii kale, maanaa ilaa saan ka dhargay buu leeyay. Suma dabeed markaan ka dhargay, nebigu wuxuu yidhi acdaytu, waxaan siiyoon u dhiibay fadlii hambadaydii cumar ibn alkhataab baan u dhiibay, suma acdaytu, waxaan siiyoon u dhiibay fadlii hambadaydii iga hadhay caanaha cumar ibn alkhataaba baan u dhiibay, waa riyo soo maaha. Qaaluu, waxay yidhaahdeen famaa awaltahu, maxaad ku cabirtay yaa rasuulallah, rasuulkii ilaahay, maxaad ku fasirtay famaa awaltahu, maxaad ku fasirtay riyada, maxaad ku cabirtay yaa rasuulallah? Qaala, wuxuu yihi alcilma, cilmigaan ku cabiray buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, alcilma, cilmiga.
يعني علمي هنبدي وحنو ديبي عمر بن الخطاب الله أكبر فضل علم لي عمر باقب صديد ها عمر وانك القرآن كسود دقي يوافق يسيد وسقر الله أكبر القرآن مساء الله وافقي سيد عمر يلي ودعي مركا هذا با وحول علمي هنبدا انت يقاها لين عمر بان يكون ديبي عن عبد الله بن عمرو بن عاص وحلقوري رضي الله عنهما يقول أن النبي صلى الله عليه وسلم وقف نبي استاغي في حجة الوداع حجة الوداع استاغي حجة أمده سبوتيه بمنى منى أي استاغوه للناس ذات كيف استاغي يسألونه يجي وحويدين فجاءه وحاو يمد رجل فقال وحول لم أشعر اسمك لقرن فحلقت وان حيري ماذا حيقة قبل أن أذبح أنت أنا نقولي أقول هاي أنت هرتوا حلا إن ماذا حلا إن بورت الله صوت هرتوا واحد كيوي إن بورت الله صوت هرتوا شمراتك شمرة العقبة ديتنا نيف كل جورحه ديتنا ماذا حلا حيره ديتنا طواف الوقت تع تقعسي نبيري الله أنا وحنا مكبر ما ماذا حيركم مكبر عبد أنت أنا يعني واحد ويان انت انا وحبك قورعين ايان مضحي حيري فقال وحولي اذبح قورع ولا حرج رب ملاه فجاء وحا يمد اخر مدكره فقال وحولي لم اشعر اسمك لقرن فنحرت وان قون ضبيو وان قورعي قبل ان ارمي انت انا انتوران كور ان هرت التورته هدو ديتنا قورعي وحولي هرت قورعين بان كبلا بان نفكي وان بريين بان يساركو مركز عن تورتي قال وحولي ارمي تور امك ولا حرج رب لها فما سئل لما ويدين النبي النبي صلى الله عليه وسلم عن شيء شيء قدم له رمري مالنتا ولا اخر لدبدغي الا قال وحولي افعل سماء امك وحي كو هري ولا حرج رب مال وحي هري مركا دو حاجه انت عملت مالنتا اسكا در سمان أفر عمل بالا قبطا يوا تورشو إيا قورع إيا دواف إيا حيرشو هذا أفر تيسكي كادر سمان كي أتسمى يسابوا كي كلا نبا لبن نبو عليه الصلاة والسلام حديثك لكن باو العلم محا الله كاني وحا الله كاني إن ننكا ضدك علمك أشيقيا وددك أشوكسدو أو ما ضدك كوض عركي أنت أشوكسدو وديار قروبين سؤال أهل ويدية وكان نبو أشوكسدو oo daabadiisii isagoo saaran buu joojiyay markaasii dadkuna cilmiga weydiinayeen marka caalim kaaba la yiraahdo ninka dadka iska ogolaado su'aalahooda ee meel u soo fariista shaniyatu dhabatan an abi hurayra waxa laga wariyay radiyallahu anhu anin nabiyyi sallallahu alayhi wasallam nabiga wuxuu ka wariyay annahu qala wuxuu lin nabigu salawaatullahi wasalaamu alayhi yuqbadu waxa la qaban العلم علمك أيها الله عن توبي والله قبان بيقبض وحال الله قبان الله الرفيع العلم علمك والمضاق لمن دون توبي علمك الله قادم والله رفيع ويظهر وحا موقا وميش بدلي الجهل ما نقابني مي أقون حمو إيا والفتن بلوينك تدكو إصلاع يد أكلمة كده فتن ويكسر وحا بضن الهرج هرج يا بضن قورسك قوينتوي الهرج dhiig dhulka xarkajinta ayaa badin doonta harjigu waa dhiig dhulka xarkajinta waxa weeyaan iska qoorgoynta falaha badan qiila waxa yaa rasuulallaah rasuulki ilaahay wama alharj harjigu muxuu yahay qaal uda hakada biyadi faharrafaha uu gadgadiyay nabigu gacantiisa eeg nabigu halkuu afka ka oran lahaa waa qam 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 oo qooraha laga guro ayuu gacanta ku tilmaamo wuxuu yidhi nabigu هكذا بيدي قعنتي سيبو فحرفه وقد قدي سي سيفت قورته لك كتر يا قم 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 وساسو هرجو يعني وديلك وبطو قوره دوسك لا غورو ها وا كاد وا قم قم تم كانه هو وسيد يريد وجهدو القتل دل هدل سيفت سي زور ما كان اخر سنه كو حبان دونا تسكول دي قورته لا غورو دينك ما وين بر مين وبهن بكاس امي سا دمانيا وقرحي uu ku xiray uu dilay uu toobtay uu qamtun buka saaray inaga dhibba male dhimashada badanaysa bal isku geeuno idaacadaha dhegayso maalmo ba inta dhimanaysa bal xisaabiyay agteen uu ka dhimanaysa
waa musiibo dhimashada fitankaa badan dilkiiyo dhagartaa badan doonta waaba kan daheer la gaaray leeyahay war hebelo adna kaa ku nasiibsa jeebadiisa waxaa ku jira soo lama sheegan anna kaa kalaan ku nasiibsa jeebadiisa waxaa ku jira imaka wixiiba way sii dhaafto kiiyo tukanaya ayaa la leeyahay haa muu tukaday haa qab waa lagu dhufanaya war nin ku baashaata muxuu dhintay diintiisa wax u dhinaayen oo maadaa xisaabinaya diintiisa masaaji baa uga soo baxeen mee diintiisa si ahayd buu ku leeyahay waa sa imaka taay waa dee itixaankii baa la saxayaa diintii buu ku dhacay maruu ku dhacay waa la dilayaa miya talo waa dhib inteeda le imaka nin baaba nin markuu ka hor yimaado ayuu leeyahay aayadda qur-aanka saa xukunta iyo xadiiskii baa xukumay waa dhib inteeda leeg waa dhib inteeda leeg can asmaa binta abibakrin waxaa laga wariyay radia allahu canhuma ilahay raalliha ka aaden qaalat waxay tidhi asmaa ataytu waxaan u imin caaishata caaisha radia allahu canha halkana waxa weeyaan waxa dhacay cadceed madoobaadkii iyo dayax madoobaadkii baa dhacay markaasaa dadkiioo salaad ku jira un baanu imid bayta marka cadceedii dayax iyo madoobaad soo salaadda khusuufka iyo khusuufka lama tukado salaaddii lagu jiro markaasaa nebigu salaaddii intuu galay buu dheereeyey markaasuu qiraa'adii baqara iyo aala cimraan iyo suuradaha laysku daray baleeg waa la taagnaaday uu taagnaaday markaasaan waan dawakhay bay tiri oo waan diido oo dhulkan ka soo go-ay markaasaan biyo isku ruusho yar miirsaday bay tiri dheere waxay salaaddu ka qabto markaa tii bay ka waramaysa markaa halkan bal u fiirsa cilmiguna ku jiraana wuxuu yahay xadiiska qofka adigio salaad ku jira amaba iska fadhiyaba haddii fatwo lagu weydiiyo ood gacanta ku tidaahid waa ka waran salaadaydu haddaan saa isaa wadaadow sameeyey oon suurka saa ku dhahdo waa okay weeye salaadadu way saxan tahay ama madaxaatay saa isaa haddaan yeelo ma ii quman tahay waan gilgelay madaxoon ruuxay waa fatwadii waan fatwoodun bay ka dhigantahay hadalka iyo ishaaradu waa isla mid weeye fatwadu way ku dhan tahay taasaa laga wadaa markaa bal u fiirsa أسماء بنت أبي بكر بار رضي الله عنها قالت وحي تري أتيت وحن يمد عائشة عائشة رضي الله عنها وهي يدي تصلي تكنيسا صلاة حل قال تكني وقت الصلاة هين بكي يا بيتي فقلت وحي ما شأن الناس ما حيدتك أرنت ودو تاي عاشة وما حي صلاة هو لا شيء ما شأن الناس دتك حال كود محوية فأشارت إلي وحي يعني إشارت بيتي إلى السماء السماء نابر إركيك dhulkiiba madoobaaye bal eeg bay tihi faida annaasu mise waaba dadkiiyo qiyaamun taagan faqultu waxaan ihi subxaana allah baa ilaahay baa eeb ka hufan qultu waxaan ku leeytiri aayatun ma calaamad ilaahay calaamaadkiisa ka mid a fa ashaarat waxay ishaartay bira'siha madaxeeda ay nacam haa madaxay saatin way gungudhisay eeg marka hore madaxa fartay samada u fiiqday way tusisay waa jawaab soo maa way fatwoota markii labaadna ma aayad baayo ma calaamad baayo madaxii bay gilgishay faqumtu waan istaagayti murtida loo wadaa waa kaa sheekh wuxuu ku fatwoon karaa gacanna wuu ku fatwoon karaa madax yaruu ruuxayna wuu ku fatnoon karaa bal baasha iska hubiyo madaxa dhaqdhaqaajinayaa si loo micnaysanay laakiin madaxu sheekhu gundhiyey yaa loodhanay faqumtu waan istaagayti salaadii baan u taagnaa bay tiri nebigu uba dheereeyeyba uu la kala baxay xataa calaani ilaa intuu i daboolay bay tiri alqashyi miyir dabool qab waan dhacay bay tiri waan dhacay xataa calaani ilaa intuu iga kor noqday alqashyi miyir dabool aliqmaa weeye suuxdin ay igu dhacday marka hoosta kugu fasiray aliqmaa suuxdin baan dhulka galay tiri miyir dabool fajacaltu waxaan gudagalay asubu inaan ku shubayo calaa ra'si madaxayga almaa biyaan isku shushubay tiri si aan u nafiso de waxay tihi maalintaa nebigu markuu salaadii ka baxay faxamida allah ilaahay buu mahadiyey annabiyu nebigu sala allahu calayhi wasalam wa asnaa calayhi wuu ammaanay suma qaala nebigu wuxuu yihi maa min shayin shay ma jiro lam akun aanan ahaanin uriiduhu kii la itusay hore ilaa haddii kale uriiduhu waa la itusiyey fii maqaamii joogsigayga haadaa kaniya baa la itusay xataa aljannata jannadiiyo wanaara naartiina waa la itusay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam nebigu wuxuu leeyahy shay kayba oo maqan
arrimaa aan hore wixii aan hore la ii tusinna maantaaba salaada laygu dhex tusiyey buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. oo nebigu intuu isagu qur-aanka akhriyayey ilaahay jannadii iyo naartii iyo wuxuu tusay umuuro ciidda ka badan. markaa nebigu wuxuu ihi wixii aan hore la ii tusinna maantaa lay tusay buu nebigu wuxuu ihi maa min shayin shay ma jiro lam akun aanan ahaan jirin uriituhu kii la itusiyey ilaa haddii kale uriituhu waa la itusiyey fii maqaami joogsigayga haadaa kani ah salaada dhexdeeda laygu tusiyey xata aljannata xataa jannadii iyo wanaar naartiina waa la itusiyey. fa uuxiya ilaya waxaa la ii waxyooday annakum idinka tuftanuuna in la idinku balayn oo laydinku cadaaba qabri la ydinku samayn fii qubuurikum qubuurtiina mila fii qubuurikum tuftanuuna fii qubuurikum mila in qubuurtiina laydinku fidnayn oo laydinku balayn mila sida aw amaba qariiban si u dhow min fitnati masiixi dajaal fitnadu masiixu dajaal la imanayee laydinku balayn si lamida amba si u dhow ayaa qabriga laydinku fidnayn doonaa. markaa iminka waa su-aalihii dajaal cawar baa iman doona, la ysku itixaamaya soo maa, oo isagoo balaayo wata u iman doona, isagii wax laga yaabo iman doona, la ysku balaynaya. markaa qubuurtiinana waa laydinku fidnaynoo munkar iyo nakiir baa intay idiin yimaadaan su-aala dabada idiin qaban buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. adaaba qabrigii maa iminka waa fidnayntii kale ee su-aashii. yuqaalu waxaa la odhan maa cilmuka ogaalkaagu muxuu yeed ka taqaanaa bihaada rajuli ninkan nebi maxamed lama odhanayo salawaatu ullahi wasalaamu caleyh bihaada rajuli ninkan soo baxay warwareegaye nebinimada sheegtay maxaad u taqaanaa. fa ama almu'minu mu'minkii miyaa aw ilmuuqinu amba kii rumaysnaa fayaquulu wuxuu odhan huwa isagu muxamedun muxamed weeye rasuulullaahi rasuulkii ilaahay weeye jaa'anaa wuxuu noola yimid bilbayinaati xujooyin cadcad iyo walhuda hanuun faajabnaahu waanu ajibno how baan nidhi watabacnaahu waan raacnay huwa muxamedun muxamed weeye salaasa saddex jeer buu ku celcelin. fayuqaal waxaa la odhan nam amba nim seexo saalixan adigiyo hagaagsan seexo saalixan adigiyo fiican adigu okay baa tahay waad saxan tahay iska seexo raaxaysaa la odhan. qad calimnaa waan ogaanay in kunta inaad ahayd lamuuqinan bihi mid yaqiinsan lamuuqinan bihi mid yaqiinsan oo rumaysan inaad ahayd waan ogeyn. wa ama almunaafiqu munaafiqii miya aw ilmurtaabu amba kii ka shakisanaa nebiga nebinimadiisa fayaquulu wuxuu odhan laa adri ma garanaya wuxuu yahay samictu nnaasa dadkaan maqlay yaquuluuna iyagoo leh shay-an shay oo faqultuhu waan idhi waa nebi maxamed iyo waxba ilaahayna anna waa nebi maxamed baan iska idhi buu odhan doonaa munaafiqu. markaasaa la odhan laa darayta walaa tarayt ilaahay kuma garansiiyo kaama dhawaajiyaa la odhan saa lagu aamusiy. markaasaa lagu dhufan madaraqad xadiid oo labada dhagood dhexdooda laga saari low duriba bihaa jabanu la saara ramaad haddii buur la saari laha dambas bay noqon lahayd baa dambas taasaa lagu dhufan. marka halkan waxaa layna tusayaa inay ishaaradu ka mid tahay ba xadiidka loo keenay jawaabtii inay tahay cilmiga amba lagu fatoonaayey. can cuqbata bnu xaaris waxaa laga wariyay radia allahu canhu annahu cuqba tasawaja wuxuu guursaday ibnatan inan liabi ihaab ibnu casiis uu dhalay ayuu guursaday. ninka cuqba ibnu xaaris hawl baa heshaye gabadh buu guursado waaba aroos gabadhii uu guursado ina abi ihaab ibnu casiis la odhanayay isagii oo la aroosa unbay duqyar iska timid waxay tiri oo labada isguursaday waa labade waa hebel iyo heblaaye ayaay unbay tiri war soo kala saara labadaba naaska anaa kuu duway bay tiri waaba walaalo. ninkii intuu argagaxay buu tooyido nebigii buu tegay yaa rasuulla uhi islaan baaba iska soo gashay meelay ka timid aanan garanayno labadiinaba naaskan ku duway leeday. nebigu wuxuu kor hadday saa ku tiri seed u qabay walaasha faraha ka qaad baa la yidhi khalaas waa la kala eriyey. markaa waxaa lagu tusayaa in cilmiga loo safro mas'ale hadday kaa yaabisana in halka jawaabteeda aada ka helaysa loo dhoofo ayaa loo keenay cilmigu muhimmaduu leeyahay. ninkan markuu warkaa maqlayba ilaa nebigiibuu u xamaan qaatay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. markaa waa baabu arixla fi lmas'ala annaasila mas'alada cusub ee soo degtay in loo safro wa tacliimi ehel ehelkiisana la baro weeye. markaaba u fiirso fa aatathu waxaa u timid imra'atun haweeni faqaalad waxay tihi innii anigu ardactu waxaan naaska ku duway cuqbata cuqba anaa ku duway wallatii tiina anaa ku duway tasawaja biha uu guursaday. faqaala lahaa cuqba cuqba wuxuu yidhi
ma aclamu ma ogi anigu annakii adigu habar yahay ardacatnii inadi naas naaska igu duday kuleer dooda wuxuu yihi aniga naas igu duday oo ma maqal buu ma aclamu ma ogi annakii adigu ardacatnii naaska inadi igu duday walaa akhbar akhbaratni iimanay waramin cili farakiba wuxuu u fuulay gaadiidkiisii ilaa rasuulillaahi sallallahu calayhi wasallam rasuulka xaggiisa bil madiinati madiina fasaala wuu weydiiyey wuxuu ihi islaam baa dafna soo tiray islaantaana warkeeda hore uma hayni warkaana way sheegtay maxaan ka yeelnaa rasuulka ilaahay fa qaala rasuulullaahi sallallahu calayhi wasallam nebigu wuxuu ihi kayfa sidee baad u qabi waqad qiila iyadiyoo la yidhi kayfa sidee sidee inaad u qabtaa dooni waqad qiila iyadiyoo la yidhi walaalaatihiin sideed u qabi buu nebigu calayhi salaatu wasalaam war faraha ka qaadi marka fa faaraqaha uu sii daayey oo faruu ka qaaday cuqbatun cuqba wanakaxad waxaa guursaday guursatay sawja nin kayro oo aan isaga ahayn marka cilmiga in loo dhoofo unba meeshay marka loo keenay meelo kalena fiqi way noogu iman doontaan ilaa inahabaan ku dayn doona wabillahi towfiq wallahu aclam wasalaam ilaa jalla wacala.